محمد خير من شرفت به مروة وكذا الصفا جد له محمد محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإزراء محمد اللهم صل وسلم عليه weli waxa ku suganahay daawadayaal degmada warshiiq ee gobolka shabeelaha dhexe waxa halkan ka socota siyaarada culimada is dhashay ee sheekh abdirahmaan iyo sidoo kale wiilkiisa ee sheekh maxamed waxana hadda la jooga gabagabada siyaarada iyadoo maanta oo qamiis ah la soo gabagabeyn doona siyaarada saaka ayaa waxa soo gaaray halkan culimaa uddiin iyo duruuqyo kala duwan oo ka tirsan ahlu sunna wal jamaaca iyo marti kale oo ka qayb galaysa siyaarada culimadan oo sanadkiiba mar lagu qabto degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe dadka soo gaaray ee saaka halkan yimid ee degmada warshiiq lagu soo dhaweeyey waxaa ka mid a culimaa uddiin uu hogaaminayey khaliif cabduqaadir macalin nuur oo ka mid a culimaa uddiinka soomaaliyeed ee waaweyn ee sanad walba ka qayb gala siyaaradan iyo sidoo kale culimaa uddiin kale oo iyaguna sanad walba halkan uga qayb gala siyaarada culimada isdhashay ee lagu xuso degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe waxaa warbaahinta la hadlay khaliif cabduqaadir macalin nuur iyo culimaa uddiin kale kuwaas oo si weyn uga warbixiyey ka qaybgalkooda siyaaradan iyo imaatinka halkan waxaan joognaa siyaartii sheekheenni waalidkeenna aaba sheekh cabdiraxmaan cumar sheekh cabdiraxmaan celi loo yaqaano waxaan joognaa magaalada warshiikh magaalada cilmiga iyo khayrka magaalada macruuf farowga magaalada munkareebowga aan joognaa qiblatu lcilmi waalculamaa'i fi soomaal aan joognaa marka culammada ilaahay aan weyneyhina macnaheedu waxaa waaye ilaahay diinkiisa aan weyneeyahina waay yaa maxaa yeelay ayagaa abaal nagu leh oo khayrkana bareen soomaaliya boqolkiiyo boqol muslim waaye aa qof kasta ku faanaysaa ma iska ahaatay mase waa laga shaqeeyey waa laga shaqeeyey nimankaas niman la jeclaada waaye sheekheena marka aba sheekh cabdi kuwaasuu ka mid yahay waa ugu waaweyn yahay waa ugu waaweyn yahay waxaan isugu nimid ziyaaradii sheekheenka sheekheena sheekh cabdiraxmaan abu camar alceli iyo wiilkiisii sheekhna sheekh maxamed sheekh cabdiraxmaan oo afartameeye maalmood socotay gabagabadeedii sheekha noo sheega waxaan usoo aadnayna waxa weeye waxa loo soo aadahayo waa nooleyntay ayaga nooleeyeen diinta ilaahay ayagana raadkoodii allah subxaanahu wa tacaala uu markaa u ahaa uu ka dhigay mid mataqaanaa insha allahu tacaala nool culamo badan baana joogto naga waaweyn waa sheekha asaa hadlay wixii la sheegayna asaa sheegay keliya waxaana laga rabaa baaraka allahu fiikum dariiqan qaaditaankiisa nin walba ma helo addoonka ilaahay waa fadiyo baa helaya saan hore idinkugu sheegay siyaarada maanta ayaa la soo gabagabinayaa oo khamiis ah waxaana ilaa iyo maanta imaan doona wufuud kala duwan oo markaas isugu jirta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya culimaa uddiin odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo halkan uga qayb gelaya siyaarada waa maxamed cabdixasan iidleh raadiyaha iyo telefishinka dalsan warshiikh shabeellaha dhexe si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta